qoyska wiil muddo ku xanuunsanayay magaalada caasimadda ee muqdisho isla markaana dhakhaatiirtu ay tilmaameen in xaaladiisa caafimaad aana waxba looga qaban karin gudaha dalka soomaaliya ayaa waxay ka codsadeen shacbiga soomaaliyeed in loo fidiyo gurmad caafimaad oo dhanka dibadda ah sida ay ku warramayso wariyahayaga farxiya maxamuud yuusuf farxiya abuukar sheekh waa eedada cabdiraxmaan axmed abuukar oo da'diisu ay tahay 7 jir cabdiraxmaan waxa uu ku dhashay xanuun oo ay farxiya sheegtay in xaaladiisa caafimaad aan wax looga qaba karin gudaha dalka iyadoona tilmaamtay inaysan awood u lahayn inay iska bixiyaan qarashaadka uga baxaya caafimaadka dibadda mar aan xaaladiisa caafimaad wax ka weydiiyey farxiya abuukar sheekh oo ah eedada cabdiraxmaan ayaa iyadoo ilmeynaysa igu jawaabtay magaceeda waxaa la dhahaa farxiya abuukar sheekh aws waa tahay farxiya bal waxaad ka warataa wiilkan yar ee xanuunsanaya xaaladiisa iska xanuunsanayaa wiilka waa tahay xanuunka haya maxaa lagu sheegay dakhtar kasta waa geeyay meel kastana oo kula tacaalay dakhtarkan waxay dhaheen wax caad aan qaban karno ma laha guriga iskaga haystaa marka xanuunka haya wiilka ma kuu sheegeen dhakhaatiirta aad la tagtay hadda mar hore qaliinay ku sameeyeen qaliinkay ku sameeyeen tuba had ku jirta tubadana waxay dhaheen isfishinay qaaday bixisay u baahan tahay ugu dhaheen ana wax lacag ma haysana markaasiti waa kala soo tegay waa tahay xanuunka haya dhakhaatiirta maysa kuu sheegin wiilka ma qasanayo xanuunsanaya wiilka muddu xanuunsan yahay hadertaan itin iska xanuunsan yahay hadan guriga iskaga haystaa waa tahay ma qasan u jiraan waqtada u jir waaye xanuunku wuu ku dhashtaa lagu dhahay hooyadii aabbiyaa hooyisu iska soo tuurtay aabbihiisna meelahanu jooga mana shaqeeyo waa tahay dhakhaatiirta aada u tagtay xaaladiisa caafimaad gudaha magaalada ama gudaha soomaaliya waxa looga qaban karaa maguleen maya waxa looga qaban karaa ma lahaydeen gudaha marna waa iska gargirtaa mar xanuunkaasaa qabta xanuun kaalmaataa iska siiyaa un aniga aan iska la tacaala waa tahay mee qasan cunugana ah xanuunkan hayay weligiisba xanuunkaas waa hayo ku dhashtayba intaasoo weligiisa caafimaad maba helinba iyadoo xaaladiisa caafimaad ee aada u adag tahay cabdiraxmaan axmed abuukar ayaa farxiya oo haatan la tacaalaysa caafimaadkiisa ugu baaqday shacabka soomaaliyeed in ay wax u qabtaan oo u fidiyaan gurmad caafimaad oo dhanka dibadda ah shacabka soomaaliyeed waxaa ugu baaqa inay cunugaasiti oo waxay ugu soo qabtaan ilaahay dartiis waa tahay lambarada lagaala soo xiriiri kara bal inoo sheeg 4-7-3-4-8-6 ku celi mar kale 4-7-3-4-8-6 farxiye maxamuud yuusuf somali news tv muqdisho